salaada waa xiriirka ka dhaxeeya Allah subhanahu wa ta'ala iyo adoonkiisa mar walba oo xiriirkaasi uu noqdo mid xoog leh adoonka waxa xoogaysanaya badbaadadiisa liibaantiisa iyo istiqaamadiisa iyo toosnaantiisa mar walba oo xiriirkaasi uu daciifo oo taagdara ay ku dhacdo adoonku waa duloobaya ilaahay subhanahu wa ta'ala u kaalmay maayo wuxuuna noqonayaa mid khasaaray oo guuldara ay ku dhacday wuxuu nabigu sheegay sallallahu alayhi wa sallam sida al-imam Ahmad rahmatullahi alayhi uu soo saaray iyo qeyrkii wuxuu yiraahday waxa ugu horeeya ee adoonka lagu xisaabinayo waa salaada awwalu ma yuhasabu bihi al-'abdu as-salat waxa ugu horeeya adoonka lagu xisaabinayo oo xuquuqda ilaahay kamida subhanahu wa ta'ala waa salaada way salaadu haday hagaagto acmaashaada inta soo hartay way hagaagaysaa buu nabiga kaleey salaatu wasalaam qofkay salaadiisu hagaagto acmaashiisa kale ilaahay hagaajinaya qofkii salaadiisu ay fasahaado acmaashiisa kalena way fasahaadaysaa riwaayad kale wuxuu nabigu leeyahay sallallahu alayhi wa sallam qofkii salaadiisu ay hagaagto waa liibaanay qofkii salaadiisu aysan hagaagin waa khasaaray khasaaro iyo guuldara ayaa ku dhacday sidee marka walaalayaal salaadeenu ay u noqon kartaa mid hagaagsan mid waafaqsan dariiqi nabiga sallallahu alayhi wa sallam waxay ku noqon kartaa inaan u tukanno sida nabigeenu u tukan jiray sallallahu alayhi wa sallam rasuulka alayhi salatu wasalaamna arrinka waana amray wuxuu yiri sallu kama ra'aytumuni usalli utukada sidaad aragteen anigoo u tukanaya iiga dayda kayfiyada iyo qaabka salaada loo tukanayo wuxuu nabigu arkay sallallahu alayhi wa sallam qaar badan oo saxaabadiisa kamida oo ka soo daahaya salaadi soo dib dhacaya markaasuu yiri taqaddamu war soo hormara fa'tammu bi aniga igu dayda iga fiirsada sidaan u tukanayo وليأتم بكم من بعدكم أذنكم هايدن كضيدان ضدك إذن كدنبايا ضدك إذن كدنبايا هايدن كضيدان أذنكم لكن أنا يقول ضيدا صلاة مرك ولا على النبي صلى الله عليه وسلم سي قولا وأشرحي وهذا سي فعلا صحابة وأتسية أو واحد على الرسول عليه الصلاة والسلام إنه منبرك كوري أسيغو صلاة التكنية منبرك دوشيسو صلاة كحرة الرسول عليه الصلاة والسلام سببته سيدا أسمينا يوحوي ضدك صفوف تقدال كجيرة إني أركان وحيابها النبي سمينا عليه الصلاة والسلام أو نمان لو وذا جيدو منبرك دوشيسو كل ركوعي منبرك دوشيسو أيو ركوع دي أغا صوكعي مركو دمعي إنو سجوده أيو نلك أسود دقى النبي صلى الله عليه وسلم dhulku ku sujuuday markuu sujuudi ka baxay ee ragcadii labaad u kacayna minbarku ku soo noqday salaadii sidaas uu ku dhameystay markuu salaadii ka baxay wuxuu u sheegay rasuulka kaleey salaatu wasalaam saxaabada sababta uu arinta u sameeyay inna ma sana'tu hadha lita'tammu bi wa lita'allamu salati arintan waxaan u sameeyay buu yiri si aad iigu dayataan salaadaydana aad u barataan sidaas aan u sameeyay buu nabiga kaleey salaatu wasalaam sida darteed saxaabada radiyallahu anhum ayaguna sidii bay noogu soo naqliyeen sidii bay noogu soo guuriyeen hadal ahaanna way sharxeen hadaladii nabigu yiri sallallahu alayhi wasallam ee salaada uu ku sheegay si ficilana way u sameeyeen abu hurayra radiyallahu an dadkii buu dujiyay asigoo raba salaadii nabiga inuu baro wuxuu yiri inni la ashbahukum salatan bi rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam waxaan ahay buu yiri ninka idin kugu shabihida badan salaadii rasuulka alayhi salatu wasalaam وحاسدا سمي علي بن أبي طالب رضي الله عنه انت وحي صحابه اسمينا ينسي امضى اي بران وحي النبي كبرتين صلى الله عليه وسلم او كيفيه iyo qaabka salaada loo tukanayo sida darteed walaalayaal qof walba muslima waxa waajib ku ah inuu barto fahmo oo ogaado sida nabigu u tukan jiray kaleey salaatu wasalaam isla markaana uu ku daydo sidii rasuulku u tukan jiray أعماشا للي ماذو إلهي سبحانه وتعالى ما أقبله إلى الله درتي الله سمايه لنا وافجي طريق الرسول عليه الصلاة والسلام صلاة مركا أن أنمد
oo mar walba aan tukanayno masaajidda aan iskugu imaanayno oo aan dareensannahay inay waajib nagu tahay inaan la nimaadno haddaanan ula imaanin sidii nebigu ula imaan jiray sala allahu calayhi wasalam ilaahay naga aqbali maayo ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbali maayo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man camila camalan laysa calayhi amri laysa calayhi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun qofkii la yimaada camal arrinkeenna iyo diinkeenna uusan ku sugnayn camalkaasi waa mid marduudaho la celinaya buu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam la aqbali maayo ilaahay subxaana wa tacaala naga aqbali maayo sidaa darteed aan baranno sida nebigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam aan iska ilaalinno akhdaada iyo qaladaadka ay ku dhacaan dad badan oo ka mida dadka tukada waxaa jira walaalayaal akhtaa fara badan oo ka dhacda dadka tukanaya qaar ka mid a akhtaadaasi waxaa ka mid ah in imaamka laga hormaro dadka qaar markay maqlaan imaamku allahu akbar afkiisa markay soo dhaafto qaaraa sii hoobanaya sujuudi oo uga horeeya imaamkii sujuudda markuu soo kacaya qaaraa fadhiga uga horeynaya arrintaasina waa arrin aad iyo aad khatar u ah nebiguna waa ka digay sala allahu calayhi wasalam wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar aw suuratahu suurata ximaar ma uusan ka baqayn ninka madaxiisa kor u soo qaadaya imaamka ka hor inuu ilaahay madaxiisa ka dhiga madax dameer ama allah subxaanahu wa tacaala uu bedelo suuraddiisa suurad dameer uu bedelo waa waciid aad iyo aad u daran macnaha xadiidka waxa weeye suuraddaada ilaahay masakhaya subxaanahu wa tacaala waa waciid daran wey waxay culummadu isku khilaafeen markay xadiidkan sharaxayaan arrintaani ma mid xaqiiqaaba mase waxaa loola jeedaa un cuquuba qofkaani ku dhacaysaa laga wadaa ma xaqiiqa ma waxaa lagu ximbaarayaa in qofkaani madaxiisii madax dameer noqonayo alxaafid ibnu xajar raxmat ullaahi calayh wuxuu sheegay ama uu rajaxay arrintan xadiidka ku soo aroortay inay tahay xadiidka daahirkii waxaana la arkay buu yidhi nin muxadis ahaa oo cilmulxadiidka ku xeel dheeraa oo xadiidkan hadda ka hor soo maray markaasuu ku camal fali waayey ninkii madaxiisi wuxuu allah u bedelay buu yidhi madax dameer ardadiisa nin ka mid ah ayaa ka sheekeeyey buu yidhi wuxuu yidhi marka sheikha muxadidka markuu dadka xadiidka u sheegayo khalfa alxijaabu uga sheegaa waa iska asturaa dadka waa iska qariyaa ardayga u imaanaya waxaa shardiga inuusan wejigiisa arag marada gadaasheeda ayay axaadiidta uga dhagaysanayaan ardadii maalin maalmaha ka mid ah oo ardaygaa keliya uu la joogo ayuu wuxuu iska fayday baa la yidhi maradii ardaygu wuxuu arkay qof bil'aadama laakiin madaxiisu madax dameeriya wuu ku naxay markaasuu yidhi wiilkeygiiyo waxba ha nixin xadiidkan hadda aan kuu sheegayo waa xadiidka hadda aan akhrinay ayuu akhrinayay markaa wuxuu yidhi xadiidkan hadda aan kuu sheegayo ayaa isoo maray buu yidhi markaasaan anigoo aqaano khilaafay markaa ilaahay wuxuu madaxayga u bedelay buu yidhi sidaad arkayso madaxaygu madax dameeruu ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala waxaan kaaga digayaa buu yidhi waxa igu dhacay oo kale inay kugu dhacaan adigana oo xadiidkaa ku camal fal iska ilaali wuxuu nebigu ka digay sala allahu calayhi wasalam qisadaasi waxaa sheegay alxaafid ibnu xajar calayhi raxmat ullah hadda ilaahay subxaana wa tacaala waa mid wax walba awooda awaamirtiisa haddaad ka hor timaadana wuxuu doonou ilaahay kaa dhigaya subxaana wa tacaala arrin lala yaabo ama gariiba ma aha shaykhulislaam ibnu taymiya raximahullah wuxuu leeyahay imaamka in laga hormaro waa xaaraam culimmaduna way isku waafaqsan yihiin imaamka hortii in la soo kaco oo sujuudda laga soo kaco ama hortii la rukuuco ama hortii la sujuudo kulligood wuxuu yidhahda waa xaaraam culamaa'u lmuslimiinna arrintaa inay xaaraam tahay way isku waafaqsan yihiin asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey qaarkood inay yidhaahdeen markuu nebigu sujuudda aadaya calayhi salaatu wasalaam lam yaxni axadu mina dahra xataa yaqaca saajidan axad annaga naga mida dhabarkiisa ma soo leexi jirin ilaa nebigu wejiga dhulka dhiga calayhi salaatu wasalaam markuu rasuulka waa imaamkii markuu sujuudda aado waa taagnaan jirnay buu ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka sujuudo uma naqacu sujuudan bacdah markaa kadibaan annaguna sujuudi jirnay sidaasaa loo baahan yaha walaalayaal in imaamka looga dambeeyo imaamka waxa loo sameeyey waa in lagu daydo haddaad ka hor marayso ku dayashadii macnaheedu meesha waa ka baxday
maxaa marka keenay inaad tiraahdo imaamaan ku gadaal tukanaya adigoo hor ordaaya ama imaamkii hor socda waxay kaloo yiraahdeen culimadu waxa aqli xumo ah dadka qaar markay imaamka ka hor marayaan waxa ku jira degdega ku jira wuxuu isleeyahay dhaqsi salaada laga baxo laakiin isma weydiinayo si kasto u degdego ma imaamka hortiibuu salaamo noqsan karaa wuxuu ku qasban yahay inuu sugo ilaa imaamka uu ka salaamo noqsanayo soo ugu hor ordaayo ayuu tahiyaadka la fariisanaya tashahudkii wala fariisanaya markaasuu wuxuu sugayaa inuu salaamo noqsado maanta oo dhan waxa u soo ordays waa min ash-shaytaan marka si kasto degdeg kugu jiro waa inaad imaamka ka dambayso way taa waa mid labaad ama khata ama qaladka labaad waxa way salaada markii la soo aadayo dadka qaar wuxuu maqlayaa mesela imaamkii rukuucaya ama qiraa'adii buu dhow isleeyaa suuradii buu dhameyn rabaa rukuucdii baa soo dhow ka gaar waa soo cararaya ama aad buu u soo socodboobsiinaya asigoo neeftuurayo salaada imaanaya arintaasina nabigu waa ka digay sallallahu alayhi wasallam xadiisu abi qataada wuxuu yiri annagu nabiga la tukanayna sallallahu alayhi wasallam ayuu nabigu wuxuu maqla shanqar yani rag ordaaya shanqartoodii buu maqlay markuu salaadii ka baxay ayuu yiri maxaa idin ku dhacay waxay yiraahdeen istaajalna ila salaah rasuulka ilaahi oo salaadan u soo degdegay nabi yiraahday wuxuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam la tafcalu arintaha samaynina idha ataytumus salata fa alaykum bis sakinah haddaad salaada imaanaysaan waxa la idinka rabaa buu yiri deganaan adinkoo xasiloon degan si tartiiba u socda imaada salaada fama adraktum fasallu wama faatakum faatimmu waxaad soo gaartaan la tukada imaamka wixii idin dhaafana dhameystirta markuu imaamka salaada ka baxo laakiin yaa la soo ordin buu yiri nabi sallallahu alayhi wasallam arintaana waa qalad labaad oo ay ku dhacaan dadka tukada salaada qaar kamida loo baahan yahay in la iska fiiriyo waxa kamida walaalayaal akhtaada dadka qaar ka dhacda salaada markii lagu jiro waxaad arkaysaa dad farahooda ku ciyaaraya ama shaatiga toosisanaya ama saacada gacanta ugu xiran marba dhinac u rogaaya ama cimaamada hagaajisanayo ku mashquulsan cimaamadihiisa iyo jirkiisa ku mashquulsan ama dhaqdhaqaaqa badinaya ala kulli xaal deganaan ma leh maanta waa isxub xogaya marba dhinac u dhaqaaqaya arintaasina waa khatar waxa suurtagal ah haday waxaasi bataan in salaadaadu ku burto oo salaadaadu ay ku baabaado dhaqdhaqaaqa faraha badanna wuxuu daliil u yahay khushuuca salaada inuu yar yahay maxaa yeelay qofka hadduu salaada ku khushuuco jirka dhanaa khushuucaya waxaa la rabaa xibnaha dhan inay degaan oo ay salaada ku xasilaan hadduu qalbigaagu khaashiciyo oo khushuucsan yahay khushuuca salaadana waa laga maarmaan allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qad aflaxa almu'minuun الذين هم في صلاتهم خاشعون وحليباني ذاتك مؤمنين مؤمنين تياوا صفة أوه الرئيلة الله وكسفه وامحي والذين هم في صلاتهم خاشعون وكوا صلاة نحن هذا خشوع لله الله سبحانه وتعالى الإمام الزهري وكم إذا أئمة التابعين تمركوا خشوع فسر يوحيري الخشوع آيات كجرة وحلوا لجيدا السكون دجنان بالغوضة دجنان يدغدغاق بدن waa iska soo horjeeda Abdullah ibn Zubayr radiyallahu anhu oo kamida min ashaabi nabi sallallahu alayhi wasallam waxa la sheegay haduu salaada galo kaanahu uud waxaad moodaa buu yiri ninkii imaamka ahaa ee ka warinay waa mujaahid waxaad moodaa buu yiri qoray meel taagan wax dhaqdhaqaaqa ma leh kaanahu uud min al-khushu' ay min ajli al-khushu' khushu'a darti ayaa waxaad moodaa buu yiri qoray meel la suray oo kale markuu rukuucayo ama uu sujuudayo mooyaan dhaqdhaqaaqiisa waa xadidan yahay waxa la diiday walaalayaal dhaqdhaqaaq oo dhan ma aha laakiin dhaqdhaqaaqa aan maslaxa ku jirin waxa way yaraatee maslaxadii salaadana kuma jirto qofkana asiga baahi ugu qabo inuu dhaqdhaqaaqa ma jirto dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah wuxuu ka soo horjeedaa ama uu ka hor imaanaya khushuuci buu ka hor imaanaya Hudayfa ibn al-Yaman radiyallahu anhu wuxuu arkay nin tukanaya oo salaadi ku jira oo garkiisa ku ciyaaraya garkiibu iska salsalaaxanaya garkii ku falaadaya markaasuu yiri law khasha'a qalbu hada la sakana jawarihu ninkan qalbigiisa haduu khushuucsanaan lahaa xibnihiisu waa degi lahaayeen buu
ciyaartaan dhaqdhaqaaqan badan ma sameeyeen haddii qalbigiisu khushuucsan yahay laakiin khushuuci qalbiga ayaan jirin marka salaada inaan ku khushuucno aan ku dadaalno dhaqdhaqaaqa aan loo baahnayn daruuro keenaysa iyo maslaxo keenaysana aysan jirin waa in salaada laga ilaaliyo arrintaasi in la badiyo lagu ciyaarana akhtaada iyo gafafka dadka qaar ay galayaan ayay ka mid tahay markii ay salaada ku jiraan waxaa akhtaada walaalayaal ka mid ah dadka qaar markii salaada la galo ay qiraa'ada akhrinayaan faatixada maalan faatixada akhrinteedu waa rukni arkaanta salaada ka mid ah dad waxaa jira marka afku isku dhegsanaya faruuryaha ma dhaqdhaqaajinayo wuxuu ku leeyahay niyadan ka akhrinayaa faatixada niyadda inaad ka akhriso lama ogola haddaad niyadda ka akhriso oo aad carabka ka akhrinna qof faatixa akhriya ma tihi waxaa laga maarmaana carabkaaga inaad dhaqdhaqaajiso faruuryahaagu ay dhaqdhaqaaqaan bilqiraa'a waa laga maarmaan laakiin dhanka kale waxaa jira dad kuwaa ka duwan oo cagsi ku ah faatixadu waa akhrinayaa laakiin kor u akhrinaya wuxuu tashwiishinayaa dadkii dhinacyadiisa ku tukanaya cod sare ayuu ku akhrinayaa taa waxay keenaysaa ninkii dhinacaaga taagnaa ee asigana faatixada akhrisanaya inaad ka tashwiishiso nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi walaa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'a qaarkiin qaarka kale iyaysan qiraa'ada kula jahrin waxaa lagaa rabaa inaad akhriso adigoo naftaada maqashiinaya kuna koobaya inaad naftaada maqashiiso dadka dhinacyadaada ku tukanayana aadan gaarsiinin codkaaga si aadan salaada uga tashwiishin waxaa walaalayaal ka mid a akhtaada loo baahan yahay in la saxo dadka qaarna ay ku dhacaan qofaa masjid soo gelaya salaaddii buu gelayaa waxaa laga yaabaa asoo salaaddii ku jira masaajidka qaybihiisa kore inuu fiiriyo indhaha kor u qaado arrintaasina waciida ku soo arooray nebigu waa ka digay sala allahu calayh wasalam wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qolada indhahooda kor u qaadaya markay salaada ku jiraan arrintaasi way ka reebtoomayaan way ka harayaan ama aragyadooda la dafayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay indhahu tiraya indhala-aana ilaahay ku ridayaa subxaana wa tacaala ama waxay ka harayaan ficilka noocaasa oo ay samaynayaan culimmadu markay xadiidkaa sharxayeen waxay yidhaahdeen sababta nebigu u reebay waxay tahay waxay ka soo horjeedaa khushuuci qofka hadduu khushuucsan yahay derbiyada ma fiiriyo walidaalika qofka tukanaya waxaa la rabaa mowdicu sujuudihi inuu fiiriyo meesha uu ku sujuudaayo inuu wejigiisa iyo indhihiisa qaabiliya baa la rabaa laakiin qof marba dhinac u jeesanaya midig iyo bidix iyo kor fiirinaya taa waxay daliil u tahay qofkaasi salaada dhexdeeda inuusan ku khushuucsanayn marka taana waa inaan iska ilaalinno oo indhaha aadan kor u qaadin oo aadan kor fiirin adigoo salaada ku jira haddii aysan jirin wax maslaxo ah oo arrinkaasi keensanaya waxaa ka mid a walaalayaal akhtaada iyo qaladaadka loo baahan yahay dadka qaar inay iska saxaan waa arrin ku tacalluqda sufuufta salaada masaajidka markii la yimaado dabcan jamaaca lagu tukanayaa jamaacadana waa inay sufuuf galaan sufuufta wuxuu nebigu amray sala allahu calayhi wasalam in la simo oo la toosiyo atimu safa alawala falawal saasuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam sufuufta say u kala horeeyaan u dhammaystira wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sawuu sufuufakum sufuuftiina sima garbaha anqawyada in la simo wuxuu yidhi sudu lkhalal dulduleelada ha la xiro waxaad arkaysaa marka dad hadda tukanaya laba qof oo isku garab tukanaysa oo ay u dhaxayso meel qof mari karo ka hadli maayo waxyaabahan hadda la yidhi waa soo kordheen oo dee culammada qaar daruuro ay u fadweedoona la yidhi hala kala fogaado adduunyada meelo ka mid a cudurkan karoonaha markuu yimid kadib laakiin annagu hadda waxaas waa ka roonnahayo hadda masaajidii aan ku tukannaa sufuuftiina waa wada galnaa asalku waxaa ah sufuufta in laisku dhajiyo yacni qofba qofka kale inuu duleelka u dhaxeeyo ou xiro sidaasaa nebigu faray calayhi salaatu wasalaam waxa laga xirayana axaadiidka qaaruu rasuulku ku caddeeyey waa shaydaanka raba salaadda inuu kaa waswaasiyo ee adinka ka cararay ama aqinka ka cararaya markuu soo noqdo dulduleeladaasuu kaa soo gelaya waa in marka dulduleelada la xiro nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waa danay jiray sufuufta in la simo saxaabadana in badan ayuu ku booriyey inay sufuufta toosiyaan wuxuuna u duceeyey qofka sufuufta xidhiiriya wuxuuna habaaray midka sufuufta gooya man wasala safan wasalahu allah waman qataca safan qatacahu allah
قفكي صف حريري الله حريري والنبي عليه الصلاة والسلام قفكي صفك جوينا الله جوي وهبارين مرك قفك صفك جوية وقف هبارون والنبي وهباري عليه الصلاة والسلام ما شاسنا وإن إلى لنه صلاة مركان تكنين إن شاء الله تعالى أن كد دالنو إن صفوف تلصمه دل الله حيره أيضا صف لمن يهان إن صفك الله بالله وحيما النبي كديه كمت عليه الصلاة والسلام صفوف تسيئك الهريان هلو بوحي يولي هذا النقصان جريسو صفك أقدم بيها كجرت النقصان لكن مثلا مركان مسايك صاقشو وحالقا ربا صفك أقدم بيها إنا دنعيضا فيرس وحكبنا المجران هذه ميل بناني أي جرت بوحي هبلابين صف عصب أما جهة كسوق شهر نقطة أما جهة كلا وحي مركا ميل صفك ميل كبنان دمستر هذه صفوف تدمسترينهين مركا كذب أياد ما عرفتي صف عصب لبلابي كرا مركا ولا ليال أخطاء يا غلطاتك كسر أروري أما ضدك قار أي سميان شرعون أو رابي آدي أبدينهين لكن وحن أنت عقب تلقى لنا إسحاسوسينه أما أن يسكب براروجينه أخطاء يا غلطات كقار كمده أو ضدك صلاة تكنا يكون عن إني كدكتون هذان سي صلاة إنه نقطة مد وافقسن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم